soo dhawaada warka galabnimo calansida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo jimcaha khudba xasaasi inoo soo socdo, fadlan nala joog. Xog culus agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Dr. Fursad oo shaqada isaga tagay isla markaasina aan ilaa iminka la ogeyn sababta ugu tagay maalmihii lasoo dhaafayay ahayd in lagu waday in ra-iisul wasaarenimo loo magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, shaqadii waa u isaga tagay madaxweyne farmaajo agtiisa ahayd. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo Filla Soomaaliya ayaa sheegaya inuu muddo sanad ahi kadib shaqadii agaasimaha madaxtooyada isaga tagay Dr. Nuur Diiriyo Fursade, Dr. Fursade ayaa isaga tagay shaqada Filla Soomaaliya sababo isaga u gaar ahi, waxaana la xusuustaa inuu ka mid ahaa shaqsiyaadkii aadka loogu hadal hayay baraha bulshada in loo magacaabi doono xilka ra-iisul wasaarenimada ee booskii u baneeyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu dib ugu laabtay dalkaasi Kanada iyadoo aan la ogeyn haddii shaqo ka tegistiisa ay ku lug leedahay inaan la siinin xilkaasi ra-iisul wasaarenimada oo ilaa hadda bannaan. Dr. Fursad ayaa aad ugu dhowaa madaxtooyada Filla Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne farmaajo, isla markaasina si weyn isku fahmay. Si kastaba ha ahaatee, baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadal hayay in Dr. Fursad loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaarenimada isla markaasina kursiga beelweynta habiye. Bartamihii sanadkii hore ayaa xilkani loo magacaabay, waxaana la og yahay inuu aad ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dr. Fursad ayaa noqday agaasimihii shanaad ee soo mara Filla Soomaaliya tan iyo markii uu madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo xilka Filla Soomaaliya la wareegay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sababta ugu tagay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu ka xanaaqay madaxweyne Farmaajo isla markaasina uu doonayay xilka kursiga ra-iisul wasaarenimada. Hase ahaatee, shaqadii madaxweyne Farmaajo waa uu baneeyey, waanu isaga tagay. Dhinaca kale, xog xasaasi oo kasoo baxaya sababtii keentay inay isku gacan qaadaan wasiir Amar Dambe iyo wasiir Xagaa isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Xog dheeri ah ayaa kasoo baxaya gacan ka hadal shalay dhex maray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xilli uu socday shirkiisii hayaasha golaha wasiirada Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Amar Dambe iyo wasiiru dowlihiisa Maxamed Cali Xagaa ayaa la sheegay in dood dhex martay ay sababtay inay gacanta iskula tagaan, sida ay noo sheegeen ilo wareedyo goobjoog ahaa kulankii halkaasi ka dhacay. Xog cusub aan helayno ayaa sheegaya in gacanka hadalka labada wasiir uu salka ku hayay khilaaf ka dhashay baasaboor diblomaasi ah wasiiru dowlaha u dalbay sargaal saaxiib la ah oo uu markii dambe Xasan Amar Dambe ka daba tagay una qoray wasaaradda arrimaha dibadda in amarkaasi oo keliya ka shaqaynayo wasaaradda gaashaandhigga. Tallaabada uu qaaday wasiir Amar Dambe ayaa keentay inuu ka carooday wasiiru dowlaha Maxamed Cali Xagaa oo markii ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ku murmeen uu si cad uga sheegay inuu wasaaradda ka taliyo amarkiisana ka shaqaynayo, taasoo keentay in Xagaa uu u gacan qaado. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dood dheer kadib uu shirka ka baxay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya xildhibaan Amar Dambe, iyadoona wixii markaasi ka dambeeyey si loo soo gebagabeeyey shirkii wasiirada. Labadan wasiir ayaa sidoo kale ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo kala doortay Muqdisho iyo Baydhabo, waxaana khilaafkooda uu noqday hadal weyn oo ka jira magaalada Muqdisho iyo hadalhaynta ugu badan ee kafeega lagu cabo. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dhammaantoodba ay yihiin kusimayaal, isla markaasina mar haddii la magacaabo ra-iisul wasaare cusub ay gebi ahaantoodba daaqadda ka bixi doonaan. Dhinaca kale, Puntland oo war ka soo saartay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Sool, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa ka hadlay dagaal beeleed khasaare geystay oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Dagaal beeleedka oo ay ku geeriyoodeen laba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxa uu ka dhacay Lafweyne oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana uu u dhexeeyey dad xoolo dhaqato ahay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxa uu ugu baaqay labada maleeshiyo beeleed in si shuruud la-aan ahi si degdeg ahi ay dagaalkaasi u joojiyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xal laga gaaray colaad ku soo laablaabatay deegaanada Horufadhi ee gobolka Sool, isaga oo soo dhaweeyey deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa dhowr jeer waxaa kusoo laablaabtay colaad beeleedyo, waxaana qaarkood ciidamo kala dhex dhigay Soomaaliland halka qaarka kalena la xaliyey. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa waxa ugu baaqay in gebi ahaanba colaadaasi la joojiyo. Muxuyiddiin Darboweyne, Muqdisho doorasho kama dhici doonto, qof kasta ha aado maamul goboleedkiisii halkaasna ha lagu soo doorto, asigoo wacad ku maray in Muqdisho aan doorasho qofii cod ahay lagu qaba karin. Muxuyiddiin Xasan Cali Darboweyne oo ka mid ah waxgaradka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka soo socda ee dalka, wuxuuna sheegay in reer Muqdisho ay haatan ciilmeel la jiifaaniyo caro, isla markaasina ay kasoo horjeedaan gebi ahaan doodba doorasho qof iyo cod ahay oo xoog ahay, maadaama dadka halkan joogo
canshuur laga qaado maamul goboleed aysan lahayn aysan tirikoobnayn. Muxuuddiin Darbe Weyne ayaa sheegay inay riyo ku jiraan dadka qaba doorasho qof iyo cod ahi inay dalka ka dhacayso, isaga oo sheegay in reer Muqdisho aysan yeeli doonin in magaalada doorasho lagu qabto, taasoo u sarbeebayo madaxweyne Farmaajo iyo Mursal oo doonaya in doorasho qof iyo cod ahi lagu qabto magaalada Muqdisho. Niman maraakiib suubsaday laakiin bad ay ku wadaan aan qabin waaye xaalka hadda ii muuqda. Doorashada la sheegayo dalka kama dhici karto sababtoo ah tirakoob dadka laguma samaynin, ayuu yidhi Darbe Weyne. Nabadoon Darbe Weyne ayaa intaasi ku sii daray, gobolka Banaadir ayay doorashadu ka dhacee bay ku leeyihiin. Gobolka Banaadir isagaaba dowlad goboleed lahayn canshuur aad u fara badanna bixiyo oo cilmi la jiifo, cid aan ka yeelaynana ma lahan doorasho meeshaan ha lagu qabto, nin walba gobolkiisa ayuu aadaa, taas horeyna waan u sheegay, ayuu yidhi. Muxuuddiin Darbe Weyne ayaa sheegay in haddii la isku dayo in la tirakoobo dadka si loo aado doorasho qof iyo cod ahi, ay kasoo horjeedsanayaan dad uu sheegay inay baararabaanka xoog ku haystaan. Waxa uu sheegay in sida u muuqata lagu kasbanaan doono in doorashada dhaqanka ay soo doortaan xildhibaanada soo socdo, isagoo soo jeediyey in odayaasha wax soo dooranaya ciriiri la geliyo si loo yareeyo musuq maasuqa. Kulley odayaal dhaqameedka ayaa wax soo dooran doona, laakiin ayaga xitaa waxaa qaba in cariiri la geliyo oo qof kasta 330 ayaa soo dooranee la dhaho, balse doorasho qof iyo cod ahi ma dhici karto. Waasanoo kal dambe, ayuu yidhi hadalkiisa sii raaciyey ama kusoo gebagabeeyey Muxuuddiin Darbe Weyne oo aan marnaba ka gambanin ama ka cabsanin nabad iyo nolol. Dhinaca kale, xog xasaasiya dhakhaatiir loo xirxiray weerarkii xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan hay-adda dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID ayaa shalay 5 qof u xiray tuhuno la xiriira weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. 5 qof oo ay xireen ciidanka amniga ayaa kala ah 3 qof oo ka tirsan dhakhaatiirtii xabsiga dhexe ee qaabilsanaa daaweynta maxaabiista, iyo 2 qof oo ahaa askar si gaar ah u qaabilsanaa haynta furayaasha qolalka maxaabiista. Sidoo kale, xogta aan helayno ayaa sheegaya in 5 qof, qof ka mid ahi ay tahay haweeney dhakhtar ah, waxaana weli socda baaritaan dadkaasi lagu wado. CID-da ayaa shalay iyo dorra dhowr jeer tagtay xabsiga dhexe, waxayna la kulmeen qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka asluubta, waxaana loo sheegay in weli uu socdo baaritaan culus. Guddiga loo xil saaray in ay kiiskaani baaraan ayaa wada dadaalo xoog leh, waxaana soconaya baaritaan adag. Tirada dadka loo xiraya weerarkani ayaa hadda gaaraya 9 qof, waxaana la aaminsan yahay in tirada intaasi ka badan karto haddii la eego qaabka baaritaanka uu socdo. Xariga shalay ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale shalay halkaasi laga soo xiray 4 ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliya oo 2 ka mid ah ay yihiin saraakiil sarsare. Sidoo kale, taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa shalay bedelay dhammaan ciidanka ilaalada xabsiga dhexe iyo qaar ka mid ah ciidanka ku sugan kontaroolada laga soo galo xabsigaasi. Warar lagu kalsoon yahay oo helaysa calansida media ayaa sheegaysa in ciidanka dhammaantood la bedelay lana keenay kuwo kale oo ka tirsan asluubta. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta fatahaadda xooggan oo webiga Shabeelle laga cabsi qabo inuu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee Shabeelle iyo Shabeellada dhexe. Sii hayaa xilka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay uu biyo hor leh keenay webiga Shabeelle, islamarkaasina laga cabsi qabo in uu ku fataho deegaano hoostaga magaalooyinka Baladweyne iyo Jowhar. Waxa uu sheegay in roob saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay dhulka buuraleyda ahi ee Itoobiya ay keentay in webiga uu biyo badan keeno, islamarkaasina taasi ay sababi karto fatahaado ka dhaca deegaanada uu maro webiga Shabeelle, islamarkaasina sababi karto dhimasho iyo burbur hantiyadeed, ayuu yidhi wasiir Xamse. Ugu dambeyntii, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Xamse Saciid Xamse ayaa ugu baaqay dadka ku nool hareeraha webiga inay feejignaan muujiyaan kana fogaadaan meel kasta oo webigaasi ka dhow. Horey ayaa webiga Shabeelle waxa uu fatahaad ugu geystay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan, waxaana uu sababay inay kumanaan qoys halkaasi ka barakacaan.